كتابكي دانييل. دانييل عتب ككواد سنة دي جي سدحاد أو بغر نمادي بغر كي يهودة أو أها يحو يقين وحا يروسلام يمد أو هريريي بغر كي بابلون أو أها نبكت نسر سيد كنا قعنتي سوغليي بغر كي يهودة أو أها يحو يقين يويلشي قوريغا إلها قاركود ماركاسو قادي ودن كالي رهدو شنعار يو قوريغا إلهيسا أويلشينا وحوغليي قوريغا إلهيسا قاسنا دا او أها ماركاسا بغوركي لهاللي أشفناس أو مدح او أها رقيسي بحمد أها أو وحوشيغا ينو كان عرير بن إسرائيل غار كاميد أه أولي بأه كوا كسو فرعمي رير بقر يا كوا قبتا كوا دلينير او عن اين لهين او غرغرحون او حقا حكمة دا او دان كدر او اقوم بذن او احقرشو له يو انت اود اوله انا يقوريغا بقر كستاغان يو انو اياغا تعلينتا يو افكار ريكا دايين بارو بقر كنا وحو ركن وغاديغا اياغي إن كمدا عن تديسي وناكسانيد يو غمريجي وعبي جري ووحو أمري إن إنتي سدح سندود لاقو ديوسي أي دابدات بغر كيسو هرتاغان كواسنا وحا كجري أورير يهودة كمداها دانييل حانانيا ميشائيل يو عصرية مركز أميركي بوهمدا أيا مغعيو وبحشي ودانييل وحو وبحشي بلتشاسار حنان يهنا وحو أبحشي شدرق ميشائيلنا وحو أبحشي مشاق عصر يهنا وحو أبحشي عبيد نيغو دانييلنا وحو قلبيغا كوها استي إنوسان إسكون جاسين عنتدا واناكسان إيباقور كيو غمريغا وعبتونا سيداس درادد وحو أميركي بوهمادا ويدستي إنو أغلاد إنوسان إسن جاسين هذا إله وكدي جاي إن دانييل رالي النماء يو رحمة كهلو أمير كي بحمدا مركز أمير كي بحمدو دانييل كويه وحن كعب سنة يا سيد كي جبور كا وركن كا إذن كدي جاي أنت دين يا عبيتان كين وايو محوار كي وجي دينا أو كليتا كوادلين يرد رأه يا أدسكو دادة تهين سيدا ساد ماذا حيغا قطر اوغوغا لنايسان باغور كهور تيسا مركز دانييل كجيري وكيلكي أميركا بوهمدو كاديغي إنو أتاليو دانييل يو حانانيا يو ميشائيل يو عصريا وانكو باري آي انتي توان مالمود نتجابي أنغو أدو مدادا اوهانا لسيو آتر آن عنو يو بيو آن عبنوبا دبادتنا واجيه ده يده هورتا ده هلغو فيريو يو واجيه دلن يراده باور كعونت دي ساونت او مركز انگو اه ادوما ده ده سيدي ادنوغو عرقتيد نولا معاملو سيدا سو ودغيستي حالة داس او انتي توان معلموت اه ايو تجابيي مركز توان كي معلموت لما دين ويكا واجي قرحونا ين وين كبور بورناين دلين يردي انتدى بغر كوحك عوني جرتي اودن سيداس درادد وكيلكي وكقاذي انتدو دي يغمرقي اي عابي جرين او وحوسي اي عطر هادا وافر تاسنين او دلين يردى اها الى وحوسي اي اقون يو انا يتعلين يو حكمت اودن كودير اذان دانيال نوحو قرن جري وحيالو لتسير يوين اودن ومركي وقتي بغور كويري هلاي كينو لما دي ايو اميركي بوحمدو كينا ايياجي نوكاد نسر ارتيسي بغور كينا مركاسو لهالي ايياجي او كولي قودنا لغا مهل المد لمد دانييل ايو حنانيح ايو ميشائيل ايو عصريح سيداس درادت بغور كي بايس هرتاجين وحيالي بغور كو ويدي او كو سابسان حيغمدا يو احقرشادا وحو او غادا اينا يتوانجر
kaga fiican yihiin saxiirintii iyo xidigayaashii boqortooyadiisa joogay oo dhan. Daaniyeelna waa sii joogay tan iyo boqorkii Kuuro sannadiisii koowaad. Daaniyeel cutubka labaad. Oo sannadii labaad oo boqornimadii Nabukadnesar ayaa Nabukadnesar riyooyin ku riyooday, markaasuu argagaxay oo ay hurdadiisii ka baabaalday. Markaasaa boqorkii wuxuu ku amray in loo yeero saxiirintii iyo xidigayaashii iyo faallowyadii iyo kuwii reer Kaldayiin ahaa inay boqorka u sheegaan riyooyinkiisii. Markaasay soo galeen oo boqorkii hortiisa istaageen. Markaasaa boqorkii wuxuu ku yidhi, riyaan ku riyooday, waxaan la argagaxaysanahay inaan ogaada waxa riyada macnaheedu yahay. Markaasaa kuwii reer Kaldayiin ahaa boqorkii kula hadleen afkii reer Suuriya, waxayna ku yidhaahdeen, boqorow, weligaaba noolow, bal riyadaada noo sheeg annagoo addoommadaada ah oo annana waxaanu ku caddayn doonnaa fasirkeeda. Boqorkii waa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi, kuwii reer Kaldayiin ahaa, wixii waa iga tegay, oo haddaynan i caddayn riyadii iyo fasirkeediiba waa laydin googooyn doonaa, guryihiinana waxaa laga dhigi doonaa meel digo lagu tuulo. Laakiinse haddaad ii caddaysaan riyadii iyo fasirkeediiba, waxaan idin siin doonaa hadiyad iyo abaalgud iyo ciso weyn. Haddaba sidaas daraaddeed ii caddeeya riyadii iyo fasirkeediiba. Iyana mar labaad bay u jawaabeen oo waxay yidhaahdeen, boqorow, annagoo ah addoommadaada, riyadii noo sheeg oo annana waxaanu caddayn doonnaa fasirkeedii. Boqorkiina waa jawaabay oo wuxuu yidhi, xaqiiqo waan garanayaa inaad wakhti dheer qaadanaysaan, maxaa yeelay waad ogtiin in wixii iga tegay. Laakiinse haddaydnan riyadii ii caddayn, dee markaa sharci keliya ayaad leedihiin, waayo waxaad soo diyaarisateen hadal been ah oo qariban inaad igula hadashaan ilaa uu wakhtigu beddelmo. Haddaba riyadii ii sheega, dabadeedna waan ogaan doonnaa inaad fasirkeedina ii caddayn kartaan. Kuwii reer Kaldayiin ahaana boqorkii bay u jawaabeen oo waxay ku yidhaahdeen, dhulka ma joogo nin caddayn kara xaalkaaga, boqorow, waayo lama arag boqor ama sayid ama taliye. Waxaan oo kale weydiiyey saaxir ama xidigiye ama mid ka mid ah reer Kaldayiintoona, waxaad weydiisay, boqorow, waa wax aan badanaa la weydiin dadka. Qof kale oo boqorku caddayn karana ma jiro ilaahyada mooyaane, kuwaasoo aan hoygoodu bini'aadmigu la jirin. Sababtaas daraaddeed ayaa boqorkii carooday oo aad buu u dhirfay, oo wuxuu amray in la baabiyo raggii Baabuloon oo xigmadda lahaa oo dhan. Amarkiina waa baxay. Nimankii xigmadda lahaana waxaa la doonayay in la wada laayo. Markaasay dooneen Daaniyeel iyo saaxiibadiis in la laayo. Daaniyeelna jawaab buu talo iyo miyir ugu celiyey Ariyog oo ahaa sirkaalkii waardiyaha boqorka, oo uu soo baxay inuu laayo raggii xigmadda lahaa oo Baabuloon oo dhan. Wuxuu Ariyog oo ahaa sirkaalkii boqorka ugu jawaabay, boqorku, muxuu amarka ugu degdegay? Markaasaa Ariyog xaalkii ogeysiiyey Daaniyeel. Markaasaa Daaniyeel u galay oo boqorkii weydiistay inuu u qabto wakhti uu boqorka ugu caddeeyo riyada fasirkeedii. Markaasaa Daaniyeel gurigiisii tegay oo xaalkii ogeysiiyey Xananiyah iyo Mishaa'eel iyo Casriyah oo ahaa saaxiibadiis, inay ilaah samada weydistaan naxariis ku saabsan qarsoodigan, oo ayaan Daaniyeel
iyo saaxiibadiis la baabi'ilin. Raggii Baabilon oo xikmada lahaa intoodii kale. Markaasaa qarsoodigii Daaniyel tusniin loogu muujiyey goor habeen ah, Daaniyelna ilaah samada ayuu u mahadnaqay. Daaniyelna waa jawaabay oo wuxuu yidhi, ammaan waxaa leh magaca ilaah weligiis iyo weligiis, waayo isagaa leh xigmad iyo xoogba, oo waqtiyada iyo xilliyadana isagaa kala bedbedela, isagaa boqoro dejiya oo boqoro saara. Xigmad buu siiyaa kuwa xigmada leh, aqoonna wuu siiyaa kuwa waxgarta. Wuu muujiyaa waxyaalaha fog iyo qarsoodigaba, wuuna yaqaan waxa godcurka ku jira, nuurkuna isagu la joogaa. Waan kugu mahadnaqayaa oo waan ku ammaanayaa, ilaaha awowayaashayow oo i siiyey xigmad iyo xoog, oo haatan i ogeysiiyey wixii aanu ka doonaynay, waayo waadna ogeysiisay xaalkii boqorka. Sidaas daraaddeed Daaniyel wuxuu u galay Aryog oo boqorku u doortay inuu baabi'iyo raggii xigmada lahaa oo Baabilon. Bal igee boqorka hortiisa, oo anna waxaan boqorku u caddayn doonaa fasirkii riyada. Markaasaa Aryog haddiba Daaniyel boqorka u soo geliyey oo wuxuu ku yidhi, maxaabiistii reer Yahuuda ayaan ka helay nin ku ogeysiin doona fasirkii riyadaada boqorow. Markaasaa boqorkii uu jawaabay oo ku yidhi Daaniyel, oo magiciisu la odhan jiray Belteshasaar, mayay ogeysiin kartaa riyadii aan arkay iyo fasirkeediba? Daaniyelna waa jawaabay isagoo boqorkii hortaagan oo wuxuu yidhi, qarsoodigii aad weydisay boqorow kuma caddayn karaan rag xigmad lehu, ama xidigayaal, ama saaxiriin, ama kuwa wax sii sheega toona, laakiinse samada waxaa jooga ilaah muujiyey waxyaalaha qarsoon oo isagu wuxuu ku ogeysiiyey boqor Nebukadnesarow waxa jiri doona ugu dambaysta. Riyadaadii iyo waxyaalihii lagu tusay adoo sariirtaada ku jiifa waa kuwan boqorow. Sariirtaada ayaad ku dul fikirtay oo waxaad istiri, maxaa lici doona hadda kadib, oo kan waxyaalo qarsoon muujiya. Wuxuu ku ogeysiiyey waxa lici doona, laakiinse aniga qarsoodigan layguma muujin xigmad aan dheerahay dad kale oo nool, laakiin sababtu waa in lagu ogeysiiyo fasirkii riyadaada boqorow, iyo inaad ogaatid fikradda qalbigaaga. Boqorow waxaad aragtay ekaan weyn, ekaantan xoogga weynayd oo dhalaalkeedu aad u wanaagsana, hortayda istaagtay, soo jeedkeeduna wuxuu ahaa mid laga cabsado. Ekaantaasna madaxeedu wuxuu ahaa dahab wanaagsan, laabteeda iyo gacmaheeduna waxay ahaayeen lacag, caloosheeda iyo bawdooyinkeeduna waxay ahaayeen naxaas, lugaheeduna waxay ahaayeen bir, cagaheeda qaar wuxuu ahaa bir, qaarna wuxuu ahaa dhoobo. Oo waxaad aragtay ilaa uu dhagax aan gacmo lagu goyn ekaanti kaga dhacay cagihii ahaa birta iyo dhoobada, wayna kala burbureen. Markaasaa birtii iyo dhoobadii iyo naxaastii iyo lacagtii iyo dahabkiiba wada burbureen, oo waxay noqdeen sida buunshaha meelaha wax lagu tumo. Dabeel baana la tagtay
si aan meela loogu helin. Markaasaa dhagaxii ekaanta ku dhacay wuxuu noqday buur weyn oo dhulka oo dhan buuxiyey. Riyadii waa tan, fasirkina annagaa kuu sheegi doonnaa boqorka hortiisa. Adigu boqorow, waxaad tahay boqorkii boqorrada oo ilaaha samadu siiyey boqortooyada iyo xoogga iyo itaalka iyo ammaanta, oo meel kasta oo bini'aadmigu joogo, dugaagga duurka iyo haadka samadaba gacanta ku geliyey, wuxuuna kaa dhigay inaad xukunto kulligood. Adigu madaxii dahabka ahaa baad tahay, oo waxaa adiga dabada kici doona boqortooyo ka xoog yar iyo boqortooyo kale oo saddexaad oo naxaas ah oo dhulka oo dhan xukumi doonta. Oo boqortooyada afraadna waxay u xoog badnaan doontaa sida birta, waayo birtu way jajabisaa wayna ka adkaataa wax walba oo sida birtu u burburiso. Kuwan oo dhan ayay u jajabin oo ay u burburin doontaa, oo sidaad u aragtay cagaha iyo faraha lugeed oo qaar yahay loobadii dheriya samayaha, qaarna yahay birta, ayay u noqon doontaa boqortooyo kala qaybsan, laakiinse waxaa ku jiri doonaa xooggii birta. Sidaad u aragtay birta ku qasan dhoobada dhariyaha laga sameeyo, oo sidii faraha cagaha qaarkood bir u ahaa qaarna dhoobo u ahaa, ayaa boqortooyada qaarkeedna u xoog badnaan doonaa qaarkeedna u jabi doonaa. Oo sidaad u aragtay dhoobada dhariyaha laga sameeyo iyo birta isku qasan, ayay isugu qasi doonaan farcanka dadka, laakiinse isma ay qabsan doonaan sida aanay birtu ugu qasmi karin dhoobada. Oo waqtiga boqoradaas ayaa ilaaha samadu dhisi doonaa boqortooyo aan weligeed la baabi'inayn, ama dowladnimadeedu aanay dad kale uga wareegayn, laakiinse way jajabi doontaa oo baabi'in doontaa boqortooyooyinkaas oo dhan. Markaasay weligeed taagnaan doontaa, waayo waxaad aragtay dhagax buurta laga soo gooyey oo aan gacmo lagu goyn, oo kala jajabiyey birtii iyo naxaastii iyo dhoobadii iyo lacagtii iyo dahabkii. Ilaaha weynu wuxuu boqorow ku ogeysiiyey waxa dhici doona hadda dabadeed. Riyaduna waa dhab, fasirkeeduna waa wax la hubo. Markaasaa boqorkii ahaa Nebukadnezar wajigiisa u dhacay oo u sujuuday Daniyeel, oo wuxuu amray inay u bixiyaan qurbaan iyo foox udgoon. Boqorkina waa u jawaabay Daniyeel oo wuxuu ku yidhi, sida runtaa ilaahaagu waa ilaaha ilaahyada iyo sayidka boqorrada iyo mid muujiya waxyaalo qarsoon, maxaa yeelay waxaad awooday inaad daaha ka qaadid qarsoodigan. Markaasaa boqorkii Daniyeel darajeeyey oo wuxuu siiyey hadiyado badan oo waaweyn, wuuna u dhiibay taladii gobolkii Baabuloon oo dhan, oo wuxuu ka dhigay taliyaha madaxda u ah ragga xigmadda leh oo Baabuloon oo dhan. Daniyeelna boqorku weydiistay inuu ka dhigo Shadrag iyo Meshag iyo Abednego inay ahwaalkii gobolkii Baabuloon u taliyaan. Daniyeelse wuxuu joogay iridda boqorka. Daniyeel cutubka saddexaad. Boqor Nebukadnezar wuxuu sameeyey ekaan dahab ah oo joogeedu lixdan dhudhun yahay,
ballaarkeeduna lix dhulun yahay oo wuxuu qotomiyey bannaankii durra oo ku yaal gobolka baabuloon. Markaasaa Buqornabukadneser wuxuu cid u diray amiiradii iyo taliyayaashii iyo saraakiishii iyo xaakinadii iyo qasnijiyadii iyo waaniyayaashii iyo madaxdii booliiska iyo kuwii gobollada xukumay oo dhan inay u yimaadaan furitaanka ekaanta uu Buqornabukadneser qotomiyey. Markaasaa amiiradii iyo taliyayaashii iyo saraakiishii iyo xaakinadii iyo qasnijiyadii iyo waaniyayaashii iyo madaxdii booliiska iyo kuwii gobollada xukumi jiray oo dhammu u wada yimaadeen furitaankii ekaantii Buqornabukadneser qotomiyey oo waxay hor istaageen ekaantii uu Nabukadneser qotomiyey. Markaasaa naadiye aad u dhawaaqay oo yidhi, "Dad yowga iyo qurumaha iyo kuwo kale afka ahow, waxaa laydinku amray in markii aad maqashaan codka buunka iyo biibiilaha iyo kataarada iyo shareerada iyo kirarka iyo ceen kasta oo muusika ah oo aad hoos u dhaleecdaan oo u sujuudaan ekaanta dahabka ah oo Buqornabukadneser qotomiyey, oo mid kasta oo aan hoos u dhicin oo aan u sujuudin isla saacaddiiba, waxaa lagu dhex tuuri doonaa foorno dab ah oo ololeysa." Haddaba markii dadkii oo dhammu maqleen codkii buunka iyo biibiilaha iyo kataarada iyo shareerada iyo kirarka iyo ceen kasta oo muusiko ah, ayaa dadyowgii iyo qurumihii iyo kuwii kale afka ahaa oo dhammu hoos u dhaceen oo u sujuudeen ekaantii dahabka ahayd oo Buqornabukadneser qotomiyey. Haddaba wakhtigaas kuwo reer Kaldayiin ah ayaa soo dhawaaday oo Yahuuddii dacweeyey, oo intay u jawaabeen bay ku yidhaahdeen, "Buqornabukadneser, boqorow weligaaba nolow. Boqorow, amar baad ku bixisay in nin kastaaba markuu maqlo codka buunka iyo biibiilaha iyo kataaradii iyo jareerada iyo kirarka iyo ceen kasta oo muusiko ah uu hoos u dhaco oo u sujuudo ekaanta dahabka ah, iyo in mid kasta oo aan hoos u dhicin oo aan u sujuudin lagu dhex tuuri doono foorno dab ah oo ololeysa." Waxaa jira kuwo Yahuud ah oo aad u dooratay inay axwaalkii gobolkii Baabuloon u taliyaan, waana Shadrag iyo Meeshag iyo Cabadneego. Haddaba boqorow, niminkaasu dan kama ay lahayn, iyagu uma adeegaan ilaahyadaada, umana sujuudin ekaanta dahabka oo aad qotomisay. Markaasaa Nabukadneser intuu dhirfay oo aad u carooday, ayuu amray in la keeno Shadrag iyo Meeshag iyo Cabadneego. Markaasay niminkan soo hortaageen boqorkii, Nabukadneserna wuu jawaabay oo ku yiri iyagii, "Shadrag iyo Meeshag iyo Cabadneego, ma kasbaad u yeesheen inaydan u adeegin ilaahayga ama aydnan u sujuudin ekaantayda dahabka ah oo aan qotomiyey? Haddaba haddaad diyaar tihiin in wakhtigii aad maqashaan codka buunka iyo biibiilaha iyo kataarada iyo shareerada iyo kirarka iyo ceen kasta oo muusiko ah aad hoos u dhacdaan oo aad u sujuudaan ekaanta aan sameeyey, hagaag. Laakiinse haddaad u sujuudi weydaan, waxaa isla saacaddiiba laydinku dhex tuuri doonaa foorno dab ah oo ololeysa. Kolkaas waa ayo ilaaha gacantayda idinka badbaadin doona." Markaasaa Shadrag iyo Meeshag iyo Cabadneego u jawaabeen boqorkii oo waxay ku yidhaahdeen, "Nabukadneserow, annagu uma baahnin inaannu kaaga jawaabno xaalkan. Haddaba hadday saas tahay, ilaahayaga aanu adeegnaa waa awooda inuu naga samata bixiyo foornada dabka ah oo ololeysa, oo isagu waa naga samata bixin doonaa
gacan taada boqorow. Laakiinse haddaydan ahayn boqorow, haddaba ogow in aanan u adeegayn ilaahyadaada ama aanan u sujuudayn ekaanta dahabka ah oo aad qutamisay. Markaasaa Nabukadneser aad uga carooday Shadrag iyo Meshak iyo Abednego, wejigiisina waa beddelmay. Kolkaasuu hadlay oo wuxuu ku amray in foornada laga sii kululeeyo 7 jeer intii hore loo kululayn jiray, oo wuxuu ku amray niman xoog badan oo ciidankiisa ku jiray inay xirxiraan Shadrag iyo Meshak iyo Abednego oo ay ku dhex turaan foornada dabka ah oo ololeysa. Markaasaa nimankii la xirxiray iyagoo qaba sirwaaladoodii iyo qamiisyadoodii iyo goyaashoodii iyo dharkoodii kaleba waxaa lagu dhex tuuray foornadii dabka ahayd oo ololeysay. Boorka amarkiisu wuxuu ahaa degdeg, foornaduna aad iyo aad bay u kululayd. Sidaas daraaddeed ololkii dabku wuxuu dilay nimankii waday Shadrag iyo Meshak iyo Abednego. Saddexdii nin ee ahaa Shadrag iyo Meshak iyo Abednegona waxay iyagoo xirxiran ku dhex dhaceen foornadii dabka ahayd oo ololeysay. Markaasaa boqor Nabukadneser yaabay oo haddiba kacay, oo intuu hadlay ayuu ku yidhaahday waaniyaashiisii, miyaynan saddex nin oo xirxiran dabka ku dhex ridin? Markaasay u jawaabeen oo waxay boqorkii ku yidhaahdeen, taasu waa run boqorow. Kolkaasuu jawaabay oo yidhi, bal eega, waxaan arkaa 4 nin oo furan oo dabka ku dhex socda ee aan waxyeelo gaarin, oo midka 4aad soojeedkiisu wuxuu u eeg yahay mid ka mid ah wiilasha ilaahyada. Markaasaa Nabukadneser wuxuu ag yimid foornadii dabka ahayd oo ololeysay afkeedii, oo intuu hadlay buu yidhi, Shadrag iyo Meshak iyo Abednegow, ilaaha ugu sarreeya addoommadiisow, soo baxa oo halkan kaalaya. Markaasaa Shadrag iyo Meshak iyo Abednego dabkii ka soo dhex baxeen. Markaasaa amiiradii iyo taliyayaashii iyo saraakiishii iyo boqorka waaniyaashiisii iyagoo isku urursan waxay arkeen inaanu dabku ka adkaan nimankaas jirkooda ama aanu timahooduna halow marin ama aan sirwaaladoodii beddelmin ama aan dadka urtiisii gaarin. Markaasaa Nabukadneser hadlay oo wuxuu yidhi, mahad waxaa leh ilaaha Shadrag iyo Meshak iyo Abednego oo u soo diray malaa'igtiisa oo badbaadiyey addoommadiisa, isagaa isku halleeyey oo beddelay hadalkii boqorka oo jirkooda bixiyey inayan u adeegin ama u sujuudin ilaah kale ilaahooda mooyaane. Sidaas daraaddeed waxaan amar ku bixinayaa in dad kasta iyo qurun kasta iyo kuwa kasta oo kala af ah oo waxun kaga hadla ilaaha Shadrag iyo Meshak iyo Abednego la gogon doono, guryahoodana laga dhigi doono meel digo lagu tulo, maxaa yeelay ma jiro ilaah kale oo sidaas wax u badbaadin kara. Markaasaa boqorkii Shadrag iyo Meshak iyo Abednego darajo sare ku siiyey gobolkii Babylon. Daniel cutubka 4aad. Anoo boqor Nabukadneser ah, waxaan ku leeyahay dad yowga iyo qurumaha iyo kuwa kala afka ah oo dhulka oo dhan degan, nabaddu ay idinku badato. Way ila wanaagsanaatay inaan muujiyo calaamadihii iyo yaababkii uu ilaaha ugu sarreeya igu sameeyey. Calaamadihiisu waa weynaa, yaababkiisuna xoog badanaa. Boqortooyadiisu waa boqortooyo weligeed jiraysa, dowladnimadiisuna
وامد جريسا فع إلا فع عانوان لوكاد نسر اه قوري جيغان كونا سانا يي هو حانكو راحي سانا يي دار تايدا وين وحان اركي ريو ايغا عبسي ساي مركا سافيك رد دايدي آن سرير تايدا لجي في يو وحياليه لايتو ساي ايغا ارغا جحيين سيداس دارادد وحان امركو بحيي ان هور تايدا لسو تاغو نمانكي حكمدا لها او رير بابولون اودن ان اي اي عاديان فاسر كي ريادا دابادد نوحا اي مات ساحيرينتي يو حيدي ياشي يو كوي رير كالدين يو كوي وحشيغي جري مركاسان ريادي كوهر شيغي لكن سي فاسر كي اي ما اي عادين لكن سي وغدن بستي وعاي هور يميت دانيال اولا اوران جري بلتشسار سيدا مقع إلهي او إلهي هذا قدوس كروح هذا كجيرو مركاسان ريادي كوهر شيغي إساقي او كويري بلتشسارو ساحرين تا مدح دوديو وان اوغهي إن إلهي هذا قدوس كروح هذا كجيرو وان قرصودنا كدبن إيا هذا بإيشيق وحياليه aan ku arkay riyadeedii iyo fasirkoodiba sibay ahaayeen waxyaalihii aan arkay anigoo sariirtayda ku jiifa waxaan arkay geed dhulka ku dhex yaal lirirkiisuna waa weynaa geedkii waa koray wuuna xoog badnaa lirirkiisuna wuxuu gaadhay cirka waxaana laga arkay meesha dhulka ugu shisheysa caleemihiisuna way qurxoonayeen midhihiisuna way badnaayeen waxaana ku til cunto ku wada filan wax walba xayawaankii duurkuna hoostiisay harsanayeen haadka cirkuna waxay ku hooyan jireen laamihiisa oo waa jir leh oo dhammuna isagay wax ka cuni jireen aanoo sariirtayda jiifa waxaan ku arkay waxyaalihii lay tusay mid wax dhowra oo quduus ah oo samada ka soo degay markaasuu intuu aaduu qayliya yidhi geedka gooya laamahiisana ka jara caleemahiisana ka daadiya midhihiisana kala firdhiya xayawaanku hoostiisa ha ka fogaadeen haadkuna laamahiisa habas yeeshee jiradayo xidadadiisa dhulka ku dhex daaya iyagoo ku xidhan xadhig bir iyo naxaas ah dooga jilicsan oo beringa dhexdiisa oo dharabka samadu ha qooyo oo qaybtiisuna ha la jirto xayawaanka ku dhex jira dooga dhulka qalbigiisuna kan dadka ha ka beddelmo qalbiga xayawaankana isaga ha la siiyo toddoba waqtina ha gudbeen xukunkii waxaa amray kuwa wax dhowra xaalkuna wuxuu ku jiraa hadalka kuwa quduuska ah sababtu waa in waxa noolu ogaadaan inka ugu sarreeya uu taliyo boqortooyada dadka oo uu siiyo kuwa allakii uu doonayo oo uu madaxa uga dhigo kan dadka ugu hooseeya anigoo ah boqor Nabukadnesar ayaan riyadan arkay aadna Belteshazarow fasirkeeda caddee waayo nimanka xigmada leh ee boqortooyadayda joogay oo dhan way kari waayeen inay fasirkii ii caddeeyaan laakiinse adigu waad kartaa waayo ruuxii ilaahiyada quduuska ah ayaa kugu jira markaasaa daaniyeel oo magiciisu ahaa Belteshazar ayaa inta waqti ah yaabanaa fikraddiisiina wuu la walwalay markaasaa boqorkii u jawaabay oo ku yidhi Belteshazarow ha ka walwalin riyada ama fasirkeeda Belteshazarna waa jawaabay oo yidhi sayidkaygiyow riyadu ha u noqoto kuwa ku neceb fasirkeeduna ha u noqdo cadaweyaashaada geedkii aad aragtay
oo koray oo xoog badnaa oo dhererkiisu cirka gaaray ee dhulka oo dhan laga arkayay oo caleemihiisu qurxoonaayeen mayihiisuna badnaayeen oo cuntada wax walba ku filanu ku tiil oo hoostiisa xayawaanka duurku harsanayeen oo laamihiisa xadka cirku rugta ka dhigtay. Waa adiga oo koray oo xoog badan yeeshay boqorow, waayo weynaantaadii way badatay oo cirka gaadhay, dowladnimadaaduna meesha dhulka ugu shisheysa, oo waxaad aragtay mid wax dhowra oo quduus ah oo samada ka soo degaya isagoo leh geedka gooya oo baabi'iya hawasa yeeshee jirridda iyo xididadiisa dhulka ku daaya iyagoo ku xidhan xarig bir iyo naxaas ah, dooga jilicsan oo berinka dhexdiisa oo darafka samadu ha qooyo qaybtiisuna ha la jirto xayawaanka duurka. Jeeray toddoba waqti gudbaan, fasirkii waa kan boqorow, waana amarkii ka ugu sarreeya oo kugu soo degay adoo sayidkayga ah boqorow. Dadka waa laga fogeyn doonaa oo waxaad la joogi doontaa xayawaanka duurka oo sidii dibi ayaad doog u cuni doontaa oo waxaa ku qoon doono darabka samada toddoba waqtina waa ku gudbi doonaan. Jeeraad ogaato in ka ugu sarreeya uu taliyo boqortooyada dadka oo uu siiyo kuwa alle kii u doonayo oo sida loo amray in la daayo jirridda iyo xididada geedka ayaa boqortooyadeedu hubaal ku noqon doontaa markaad ogaato inay samooyinku wax u taliyaan. Haddaba boqorow, taladayda aqbal, dembiyadaadana xaqnimo ku jabi, xumaantooyinkaagana ku jabi naxariista aad masaakiinta u naxariisatid si ay xasiloonaantaadu u sii raagto. Waxyaalahan oo dhammu waxay ku dhaceen boqor Nabukadneser, 12 bilood dabadoodna wuxuu dhex socday gurigii boqornimada ee reer Baabulon. Markaasaa boqorkii hadlay oo yidhi, sawtanu ma aha Baabulontii weynayd oo aan u dhisay meel boqornimadu rug u leedahay oo aan ammaanta weynaantayda ugu dhisay xoogga itaalkayga. Intii hadalkaasu weli boqorka afkiisii ku jiray ayaa cod samada ka dhawaaqay oo yidhi, boqor Nabukadneserow, adaa lagula hadlayaa? Boqortooyadii waa kaa tagtay oo dadka waa laga eryi doonaa oo waxaad la joogi doontaa xayawaanka duurka oo waxaa lagaa dhigi doonaa inaad doog cunto sidii dibi. Toddoba waqtina way ku gudbi doonaan. Jeeraad ogaato in ka ugu sarreeya uu taliyo boqortooyada dadka oo uu siiyo kuwa alle kii u doonayo. Oo isa saacaddiiba waxyaalihii waa ku dhaceen Nabukadneser, kolkaasaa dadkii laga eryey sidii dibina doog buu cunay, jirkiisina waxaa qooyey dharabkii samada ilaa ay timihiisii u baxeen sida baalal gorgor, cidiyahiisina sidii cidiyo haadeed. Oo markii waqtigii dhammaaday ayaan anigoo ah Nabukadneser indhaha kor u taagay, waxgarashadaydina waa ii soo noqotay. Markaasaan ku mahadnaqay kaa ugu sarreeya, waanan ammaanay oo ciseeyey kan weligiis nool, waayo dowladnimadiisu waa dowladnimo aan weligeed dhammaanayn. Boqortooyadiisuna waxay raagtaa fac ilaa fac oo kuwa dhulka degan
odhamu isaga lama sinna siduu doona ayuu ciidanka samada iyo dadka dhulka deganba ka yeelaa. Mana jiro mid gacantiisa joojin kara ama ku odhan kara maxaa samaynaysaa. Isla markiiba waxay garashadaydii waayiso noqotay oo ammaanta boqortooyadayda aawadeed ayaa weynaantaydii iyo dhalaalkaygii igu soo noqdeen. Markaasay waaniyayaashaydii iyo saraakiishaydii i doondooneen oo boqortooyadaydii baa la ii dhisay oo darajo aad u weyn baa la iigu daray. Haatan anigoo ah Nabukadnesar waxaan ammaanayaa oo saraysiinayaa oo cisaynayaa boqorka samada, waayo shuquulladiisa oo dhammu waa run, jidadkiisuna waa xaq, oo kuwa kibirka ku socdana isaga kale inuu hoosaysiiyo. Daniel cutubka shanaad. Markaasaa boqor Belshasar wuxuu dayaafad weyn u sameeyey kunnin oo saraakiishiisii ah. Markaasuu qamri ku horcabay kunkii nin. Belshasar markuu dhadhamiyey qamrigii ayuu amray in la keeno weelashii dahabka iyo lacagta ahaa oo aabbihiis Nabukadnesar ka soo qaaday macbudkii Yerusaalem ku yiil. In boqorka iyo saraakiishiisa iyo naagihiisii iyo naagihiisa addoommaha ahaa ay wax ku cabaan. Markaasay keeneen weelashii dahabka ahaa oo laga soo qaaday macbudkii guriga ilaaha ahaa ee Yerusaalem ku yiil, oo boqorkii iyo saraakiishiisii iyo naagihiisii iyo naagihiisa addoommada ahaa ay wax ku cabeen. Khamri bay cabeen oo waxay ammaaneen ilaahyadii dahabka iyo lacagta iyo naxaasta iyo birta iyo qoryaha iyo dhagaxa ahaa. Isla saacaddaas waxaa soo baxay nin gacantiis faraheed oo waxay wax ku qoreen nuuraddii derbiga ka soo horjeeday laambada, oo gurigii boqorka, boqorkiina wuu arkay gacantii inteedii wax qortay. Markaasaa boqorku wejigiisii beddelmay, fikradiisina wuu la welwelay, xubnihii dhexdiisuna way dabceen, lowyihiisina way isku dhacdhaceen. Markaasaa boqorkii kor u qayliyey oo yidhi, ii keena xadgiyaasha iyo kuwa reer Kaldayiin ah iyo kuwa wax sheega. Boqorkiina waa la hadlay raggii xigmadda lahaa ee Babilon oo ku yidhi, kuwa alla kii fartaan akhriya oo fasirkeedii caddeeya waxaa loo gelinayaa dhar gaduudan, qoortana waxaa loo surayaa silsilad dahab ah, oo wuxuu noqon doonaa taliyaha saddexaad oo boqortooyada. Markaasaa waxaa soo galay boqorka raggiisii xigmadda lahaa oo dhan, laakiin fartii way akhriyi kari waayeen, boqorkiina fasirkii way u cadeen kari waayeen. Markaasaa boqor Belshasar aad iyo aad u argagaxay, wejigiisiina waa beddelmay, saraakiishiisiina way walwaleen. Markaasaa boqorka iyo saraakiishiisii hadalkoodii aawadiis ayaa boqoraddii u soo gashay gurigii dayaafada. Kolkaasay boqoraddii hadashay oo tiri, boqorow, weligaaba noolow, fikraddaadu yay ka argagixin, wejigaaguna yuusan beddelmin. Nin ruuxii ilaahyada quduuska ahu ku jiro ayaa boqortooyadaada jooga, oo jeerkii aabbahaa ayaa waxaa laga helay nuur iyo waxgarasho iyo xigmad u eg xigmaddii ilaahyada. Oo boqor Nabukadnesar oo ahaa aabbahaa boqorow wuxuu isaga ka dhigay madaxdii saaxiirinta iyo xidigiyaasha iyo kuwa reer Kaldayiin ah iyo kuwa wax sheega, maxaa yeelay waxaa laga helay ruux aad u wanaagsan
iyo aqoon iyo waxgarasho riyooyinkana uu fasiri jiray waxdaahana uu muujin jiray shakigana uu saari jiray oo kaasu waa daniyeel kii boqorku u bixiyey beltashasar haddaba daniyeel ah loo yeero oo isna fasirka u cadayn doonaa markaasaa daniyeel la soo hortaagay boqorka boqorkiina waa la hadlay oo daniyeel ku yidhi mab waxaa tahay daniyeelkii ka mid ahaa kuwii yahuuda laga soo dhacay oo boqorkii aabbahay ayaa yahuuda ka keenay waxaa la iga kaa sheegay inuu ruuxa ilaahayadu kugu jiro oo laga dhex helay nuur iyo waxgarasho iyo xigmad aad iyo aad u wanaagsan haddaba raggii xigmadda lahaa iyo xidigayaashii baa laysoo hortaagay inay fartaan akhriyaan oo ay i caddeeyaan fasirkeeda laakiin way kari waayeen inay i caddeeyaan waxaas fasirkiisa laakiinse waxaa la yaga kaa sheegay inaad wax fasiri kartid shakigana saari kartid haddaba haddaad farta akhriyi kartid oo aad fasirkeeda caddayn kartid waxaa lagu xiri doonaa dhar gaduudan waxaad qoortana ku qabi doontaa silsilad dahab ah oo waxaad noqon doontaa taliyaha saddexaad oo boqortooyada markaasaa daniyeel jawaabay oo yidhi isagoo boqorkii hortaagan boqorow aaldiyadahaaga iska hayso abaalgudyadaadana ku kala sii habase yeeshee farta waan ku akhriyi doonaa fasirkana waan ku caddayn doonaa boqorow ilaaha ugu sarreeya wuxuu aabbaha nabukadneser siiyey boqortooyada iyo weynaan iyo ammaan iyo darajo weynaantii uu siiyey aawadeed ayay dadyowgii iyo qurumihii iyo kuwa kalaafka ahaa oo dhammu la gariireen oo ka cabsadeen kuu doonayay wuu dilay kuu doonayayna wuu reebay oo kuu doonayay wuu sarraysiiyey kuu doonayayna wuu hoosaysiiyey laakiinse markuu dhulka kor isaga qaaday oo ruuxiisii kibir la qalabsanaaday ayaa carshigii boqornimadiisa laga dejiyey ammaantiisina waa laga qaaday markaasaa bini'aadmiga laga eryey qalbigiisina waxaa laga dhigay sida kan dugaagga wuxuuna la joogay dameeraha duurka oo wuxuu dooga u daaqay sida dibida jirkiisana waxaa qooyey darab samada ka soo dhacay ilaa uu ka ogaaday in ilaaha ugu sarreeya uu taliyo boqortooyada dadka oo uu madaxa uga dhigo kuwaalay kii uu doonayo belshasarow adigoo wiilkiisii ah ma aadan ishoosaysiin inkastoo aad waxyaalahan oo dhan ogayd laakiinse waad iska sarraysiisay sayidka samada oo waxaa lagu horkeenayay weelashii gurigiisa markaasaa adiga iyo saraakiishaada iyo naagahaaga iyo naagahaaga addoommaha ahu aad khamri ku cabteen oo waxaad ammaantay ilaahyada lacagta iyo dahabka ah iyo kuwa naxaasta iyo birta iyo qoryaha iyo dhagaha ah oo aan waxba arkin waxna maqlin waxna ogayn oo ilaaha neeftaadu gacantiisa ku jirto oo jidadkaaga oo dhan lehna ma aadan ammaanin dabadeed gacanta isaga xaggiisa laga soo diray oo waxay qortay fartan oo waatan fartii la qoray meene meene teeqel uu farsiin waa kan waxaas fasirkiisii meene waxay ka dhigan tahay ilaah waa tiriyey boqortooyadaada wuuna dhammeeyey teeqelna waxaa weeye kaafadaha waa laguu miisaamay oo wax baa kaa dhinaaday
فرسنا وحاوي بورتو يدادي ولا قيبيي وحال سيي رير ماداي يورير فارس مركاسا بلشسر عمر بحيي وحاي دانيال أحرين در قدودا غورتنا وحالو قليي سلسلة دهب مركاسا لناديي إنو نغن أيو تليها سدحاد أو بغورتو يدا هبين كاسا لدي لي بلشسر بغور كيرير كالديين او داريوس او احارير ماداي او لويو لحدن جر احا ايا بغورتو يدي يقبصدي دانيال عطب كالليحاد داريوس وحال اللوا ناكسنا انو بغورتو يدي سوية لبغوليو لواتن امير او بغورتو يدا اودان ودا قادة او وحو يجي كسر مريي سدح تلي او دانيال كامد احا إنا يا أميرد يجعل حساب تمان وأن بغرك قصار كل عن مركز دانيال لجسو عي تلياشي أميردي محايري وحاي سجا كجري روح عدو ناكسن بغركنا وحو كفكري إنه تلذا بغرتو يدا أودن أديبو مركز تلياشي يا أميردي وحاي دون دونن سبب أيلانيال كدعويان وحاج بغرتو يدا كسابسن لكن سواي واين سبب يو حمانتونا محايا لي إساقو وحوها آمن وقلدي حمانتونا لغمهلين مركاسين من كاسو وحاي اسكوي رهدين سبب كهلي مينو دانيال كان هذاين كهلين حق شرعيق كسابسن إلهيسا مركاسا تلياشي يو أمير هدي لشيرين بغوركي وحي كوي رهدين بغر داريوسو وليقابا نولو مدحوين ياشي بغر تويدا اودن يو تلي ياشي يو اميردي يو واني ياشي يو سراكيشي وحي كتشدين إن اي لسان قينون بغر نما يو عمر له كوالا كي انتي ستو المالمودة وحوي ديستا إلها كالي امانين هذيقا مو يعني بغرو وإن لغردو بوهوش لباحيادا هذا ببغرو أمر كاسدس هو غرنين كصحيح سيهو سنو بدل من سيدا شرعي غرير ماداي يورير فاريس هو سنو بدل من أكل سيدا أصدرادر بغرداريوس واسحيح غرنين كي أمر كي دانيال نمركو وغادي إن غرنين كي لسحيحي أيو قريجي سيغالي هذا وداغذيه غل كيسا وحاق يروسلم جيدي وايفرناين وصدح جربو مالين تيبا جلبت جوكسن جري وطوكن جري وإلهيس كما هلنغ جري سيدو هورو جيل جري مركز اينمان كي يسو سو شيرين وحايا لانيال وحو يدسانيا وبريا يا إلهيس مركز ايو سو دوادن وحي بغوركي هورتيسا كغا هدلين واح كسابسان أمركي بغوركا وحي رهدين ميادان صحيحين أمر له كوالا كي انتي صدن مالمودة وحوي ديستا إله كالي أمانين أديغا موياني وإن لغردو بهوشا لباحيادا بغوركي نواو جوابي وكوير تاسوا رون سيدا شرعي غرير ماداي يورير فارس كو قران او ان بدل ميكارين مركاساي جوابين او وحي بغوركي هورتي سكاي رهدن بغورو دانيال كي كمدها كو يهودا لغا سو دعي دان كامله اديغ يو امركي اد صحيح ديتونا لكن سسدحجر بو مالين والبا الهيسا وحو يدستا مركاسا بغوركي ماركو هذا الكاس مغلي ايو آدو حمادي او اسكو دا يينو دانيال سمت بحيو او إلا غرحدو قد عدي ايو هوشن اي اينو اساق بدباديو مركز نمانكي جدي قد بغر كي كسو شيرين او وحي بغر كي كوي رهدين بل اوغو بغرو اين اي شرعي رير مادي يو رير فارستهي
إن أنا لبدل قينون أما أمر وبور كوليسو مركز بور كي أمري أو دانيال ولا سوك حيي أو لو دستوري بوشي لبحية بور كي نوالا هاللي دانيال أو كويري إلى هذا آد هادي يا غربة هو أذكتو أياكو سمت بحين دونا مركز لغح لكيني أو بوشي أفكي دي لساري أو بور كي با كشبادي يي شباديسي يو شابادي سراكيشيسا إنان وحبالا قبدلين حالة دانيال دابادين نبغور كي باقوري جيسي تغي وحبين كاس ووسو مانا عرابتي موسي قدنا لو مكينين هرددين واقدو شي بغور كي انتو عرور هرقعي ايو دك دكو تغي بوهوشي لباحيا دا ومركو ووسو دوادي بوهوشي دانيال كجري ايو سيوين اوو يي مركز بغور كي حالي او دانيال كجري دانيالو إله نول مددين كيسو إله أدهد يقر هو أدكت ما أودي كرائنو لباحيا دا كاسا ما تبحيو مالكاسا دانيال بغور كي كوير بغورو والي غابا نولو إلهي ملايك تيس بوسو ديري ووحي حيري لباحيا دا أفكو دي ووحبا إما أييلين وايو وحو عركي إنانا حقا بين حقاقنا بغورو وحبا كما آنا ييلين dabadeena boqorkii aad iyo aad buu farxay oo wuxuu ku amray in Daniel Bohosha laga soo bixiyo sidaasana Daniel Bohoshi looga soo bixiyay korkiisina in laba waxyelo laga ma helin maxaa yeelay ilaahis buu isku halayay dabadeena boqorkii ba amar bixiyay oo waxaa la keenay nimankii Daniel dacweeyay oo Bohoshi li waxyada ayaa lagu dhaxturay iyagii iyo caruurtoodii iyo naagahoodiiba markaas la yahaydi qabsadeen intaayeen Bohoshi salkeeda soo gaadhin lafahoodii oo dhan way burbursadeen markaas boqorkii Darius warqado uu qoray dadkii iyo qulumihii iyo kuwii kalaafka ahaa oo dhan oo dhulka oo dhan degana wuxuu ku yiri nabad ay idinku badato waxaan amar ku bixinayaa in dadka dowladnimada boqortooyadeeda oo dhan ay ku horgariiraan oo ka cabsadaan ilaaha Daniel waayo isagu waa ilaaha nool oo weligiis jiraya boqortooyadiisuna waa mid aan la baabin karayn dowladnimadiisuna way jiri doontaa ilaa ugu dambaysta isagu wax waa sabata bixiya oo badbaadiya samada iyo dhulkana wuxuu ku sameeyaa calaamado iyo yaabab waana kii Daniel ka samata bixiyey xooggii libaaxyada sidaasuu Daniyeelkanu ugu barwaaqoobay boqornimadii Darius iyo boqornimadii Kurooski reer Faris Daniel cutubka toddobaad sanadii koowaad oo boqorkii Babylon oo ahaa Belshazzar ayaa Daniel riyooday waxna waa la tusay isagoo sariirtiisa ku jiifa markaasuu riyadii qoray waxyaalihii dhammaantoodna wuu sheegay Daniel wuu hadlay oo yidhi waxaan riyadaydii habeennimo ku arkay afartii dabaylood oo samada oo badda weyn ku soo dhacaysa oo waxaa baddii ka soo baxay afar bahal oo waaweyn oo midba kan kale ka duwan yahay midkii koowaad wuxuu eka libaax baalal gorgorna wuu lahaa oo waan fiirinayay ilaa baalashiisii laga rifay oo dhulka kor baa looga qaaday oo waxaa lagu taagay laba lugood sidii nin oo kale nin qalbigiisna waa la siiyey oo balleeg bahal kale oo labaad oo orso u eka oo dhinac keliya ayuu ku taagnaa oo saddex feerood baa afka ugu jiray ilkihiisa dhexdood oo waxaa lagu yiri warkac oo dad badan cun dabadeedna waxaan arkay mid kale oo shabeel weeg oo dhabarka ku leh afar baal oo ahaadeed bahalku wuxuu kaloo lahaa afar madax oo waxaa la siiyey dowladnimo dabadeedna waxaan riyadii
habeeni mada ku arki bahalkii afraad oo aha mid laga cabsado oo xoog badan aad buu u darnaa oo wuxuu lahaa ilko waaweyn oo bir ah wax buuna cunay oo burburiyey intii hadhayna wuu ku tuntay oo wuu ka wada duwanaa bahaladii kale oo ka horreeyey isaga oo wuxuu lahaa toban gees waxaan ka fiirsaday geesihii oo balleeg waxaa dhexdoodii ka soo baxay gees kale oo yar markaasa hortiisa waxaa ka ruuqay saddex gees oo kuwii hore ka mid ah geeskaas waxaa ku yiil indho u eeg indho dad iyo af ku hadlaya waxyaalo waaweyn waxaan fiirinayay ilaa carsiyo meel la dhigay oo waxaa ku fadhiistay mid daaweyn oo dharkiisu wuxuu u cadaa sida barafka cad timaha madaxiisuna waxay u ekaayeen sida suuf saafi ah carsigiisu wuxuu ahaa olol dab ah giringirihiisuna waxay ahaayeen dab wax gubaya oo waxaa hortiisa ka soo dareeray oo ka soo baxay durdur dab ah oo waxa uu adeegayay kumaan kun iyo kumaan kun hortiisana waxaa tagnaa toban kun oo min toban kun ah oo xukunkiina waa la dhigay kitaabadiina waa la furay wakhtigaas aad baan u fiiriyey codkii hadallada waaweynaa oo geesku ku hadlay aawadiis oo waxaan fiirinayay ilaa bahalkii la dilay bakhtigiisina waa la baabiiyey oo waxaa loo dhiibay si dab loogu gubo oo bahalladii kale ee harayna dowladnimadoodii waa laga qaaday cimrigoodiise waa la dheereeyey ilaa waa iyo wakhti riyadii habeennimada waxaan ku arkay mid u eg wiilkii aadanaha oo ku yimid daruuraha samada oo wuxuu u yimid kii da'da weynaa oo waa loo soo dhoweeyey oo hortiisa la soo taagay oo waxaa la siiyey dowladnimo iyo ammaan iyo boqortooyo inay dadyowga iyo qurumaha iyo kuwa kale afka ahu u wada adeegaan dowladnimadiisu waa dowladnimo weliga jiraysa oo aan dhammaanayn boqortooyadiisuna waa mid aan la baabbin doonin anigaan daanyeel ahna ruuxaygu jirkaygu ku murugaysanaa oo waxyaalihiilay tusayna way iga argagixiyeen oo waxaan ku soo dhowaaday kuwii meeshaas taagnaa midkood oo waxaan weydiiyey runda ku saabsan waxyaalahan oo dhan markaasuu ii sheegay oo ii caddeeyey waxyaalahaas fasirkoodii oo dhan afartan bahal oo waaweynaa waa afar boqor oo dunida ka kici doona laakiinse ka ugu sarreeya qudustiintiisa ayaa boqortooyada qaadan doonta oo waxay yeelan doonaan boqortooyada weligood iyo xataa weligood iyo weligoodba dabadeedna waxaan jeclaaday inaan ogaada runtii ku saabsanayd bahalkii afraad oo ka duwanaa dhammaantood oo aad iyo aad cabsida u lahaa oo ilkihiisu birta ahaayeen oo cidiyihiisuna naxaasta ahaayeen oo wax cunayay oo waxna burburinayay intii hadhayna ku tumanayay iyo tobankii gees oo madaxiisa ku yiil iyo geeskii kale oo soo baxay oo hortiisa ay saddexdu ka dhaceen kaasu waa geeskii indhaha lahaa iyo afka waxyaalaha waaweyn ku hadlayay oo araggiisu kuwa kale ka xoog badnaa waan fiiriyey oo isla geeskaas ayaa qudusiinta la diriray wuuna ka adkaaday ilaa uu kii da'da weynaa yimid oo xukunkii la siiyey qudusiintii ka ugu sarreeya oo uu yimid wakhtigii ay qudusiintu yeelan lahayd boqortooyada sidan buu yidhi bahalka afraad wuxuu ahaan doonaa boqortooyo afraad oo dunida ka kici doonta taasu waa ka duwanaan doontaa boqortooyooyinka kale oo dhan oo waxay cuni doontaa dunida oo dhan waxayna ku tuman doontaa
oo burburin doonta tobanka gees xagoodana waxaa boqortooyadaas ka kici doona toban boqor dabadeena mid kale kici doona iyaga kadib oo isagu waa ka duwanaan doonaa kuwii hore oo saddex boqor buu dajin doonaa oo hadal geeska ah ka ugu sarreeyo ayuu ku hadli doonaa wuxuuna aad u dhibi doonaa wadusinta ka ugu sarreeya oo wuxuu ku fikiri doonaa inuu beddelo wakhtiyada iyo sharciga oo gacantiisaana loo gelin doonaa ilaa wakhti iyo wakhtiyo iyo wakhti barkiis laakiinse xukunku wuu ahaan doonaa oo waxaa laga qaadi doonaa dowladnimadiisa si loo dhammeeyo oo loo baabiiyo ilaa ugu dambaysta markaasaa boqortooyada iyo dowladnimada iyo weynaanta boqortooyooyinka samada ka hooseeya oo dhan waxaa la siin doonaa dadka quduusiinta ka ugu sarreeya boqortooyadiisu waa boqortooyo weliga jiraysa oo dowladaha oo dhammuna isagay u adeegi doonaan oo adeeci doonaan waa kan xaalka dabaadigiisii aniga Daniel ah fikiraddaydu aad bay iga argagixiyeen wejigaygiina waa beddelmay laakiinse qalbigaygan ku hayay Daniel cutubka siddeedaad sannadii saddexaad oo boqornimadii boqor Belshasar ayaa riyo ii muuqatay anigan Daniel ah taasuna way ka dambaysay tii markii hore ii muuqatay oo waxbaan riyadii ku arkay oo haddaba saas bay ahayd in markaan riyada arkay aan joogay daartii weynayd oo ku tiil Shushaan oo ku jirtay gobolka Elam oo riyadii baan haddana arkay oo waxaan ag joogay webi Uulay markaasaan indhahaygii kor u qaaday oo waxaan arkay waan laba gees leh oo webiga hortiisa taagan oo labada geesna way dhadheeraayeen laakiinse mid baa ka dheeraa midka kale oo kii dheeraa baa markii dambe soo baxay waxaan arkay wankii oo wax u riixaya xagga galbeed iyo xagga waqooyi iyo xagga koonfureed oo baalna ma hor istaagi karin mana jirin mid gacantiisa wax ka bixin karay laakiinse siduu doonayay ayuu yeeli jiray wuuna isweynayay oo intii aan ka fiirsanayay ayaa waxaa galbeed ka yimid orgi wuxuuna kor maray dhulka dushiisa oo dhan dhulkana ma uusan taaban orgiguna wuxuu labada indhahood dhexdooda ku lahaa gees weyn oo wuxuu u yimid wankii labada gees lahaa oo aan arkay isagoo webiga hortiisa taagan kolkaasuu ku orday isagoo aad u carraysan oo waxaan arkay isagoo wankii u soo dhowaaday aad buuna ugu xanaaqay oo wankii buu hardiyey labadiisii geesna wuu ka jabiyey wankina ma lahayn xoog uu iskaga celiyo laakiinse dhulkuu ku tuuray wuuna ku tuntay mana jiri mid wanka orgiga ka samata bixin kara markaasaa orgigii aad iyo aad isu weynayey oo markuu aad xoog u yeeshay ayaa geeskii weynaa ka jabay markaasaa beddelkiisii waxaa u soo baxay afar gees oo waaweyn oo u jeeday samada afarteeda jaho markaasaa midkood waxaa ka soo baxay gees yar oo aad ugu weynaaday xagga koonfureed iyo xagga bari iyo xagga waddankii quruxda lahaa oo xataa wuu ka xoog weynaaday ciidanka samada markaasuu ciidankii qaarkiis iyo xidigihii qaarkood dhulka ku soo tuuray wuuna ku tuntay oo weliba wuu ka sii xoog weynaaday amiirkii ciidanka oo wuxuu ka qaaday qurbaankii la gubanayay oo joogtada ahaa oo meeshiisii quduuska ahaydna hoos baa loo tuuray markaasaa ciidankii iyo qurbaankii joogtada ahaaba isagii la siiyey waxaana loo siiyey xadgudub markaasuu runtii dhulka ku soo tuuray wuxuu sameeyey ayuuna ku barwaaqoobay dabadeedna waxaan maqlay mid quduus ah oo hadlaya markaasaa mid kale oo quduus ahu wuxuu ku yidhi kii hadlay ilaa goormay ahaan doontaa riyada ku saabsan
qurbaanka joogtada ah iyo xadgudubka wax baabi'iya si meesha quduuska ah iyo ciidankaba loogu tunto. Markaasuu igu yidhi, ilaa 2,300 oo fiid iyo subax dabadeedna meesha quduuska ah waa la nadiifin doonaa. Oo markaan anigoo Daaniyeel ah arkay riyadii, ayaan doondoonay inaan garto. Oo bal eeg, waxaa ii soo hor istaagay wax nin u eg, oo nin codkiis ayaan ka dhex maqlay webi culay, wuuna dhawaaqay oo yidhi, Jibriilow, ninkan riyada garansii. Sidaas daraaddeed ayuu soo dhawaaday meeshii aan taagnaa. Oo markuu yimid, waan baqay, wejigaana u dhacay, laakiinse wuxuu igu yidhi, wiilka Aadamow, garo, waayo riyada waxaa leh wakhtiga ugu dambaysta. Oo intuu ila hadlayay ayaan hurdo aad u weyn la dhacay anigoo wejiga dhulka ku hayo, laakiinse isagii baa i taabtay oo isa rajoojiyey. Oo wuxuu igu yidhi, bal eeg, waxaan ku ogaysiinayaa waxa ahaan doona wakhtiga ugu dambaysta ee carada, waayo waxaa leh wakhtiga la ballamay ee ugu dambaysta ah. Wankii aad aragtay oo labada gees lahaa waa 200 ee dalka Maaday iyo dalka Faris, orgigiina waa 400 dalka Gariigta, oo geeskii weynaa oo labadiisa indhood dhexdooda ku yiilna waa 400, oo midkii ka jabay meeshii afartu soo istaagtay. Quruuntaas waxaa ka soo bixi doonta 400 tooyo, laakiinse xooggiisa ma yeelan doonaan. Marka ugu dambaysta boqortooyadooda ee u dambiilayaasha wakhtigoodu buuxsamo, waxaa kici doonaa boqor wejigiisa laga cabsado oo garanaya waxyaalaha daahan, oo xooggiisuna wuu weynaan doonaa, laakiinse ma aha xagga isaga xooggiisa oo aad buu si yaab leh wax u baabi'in doonaa. Wuuna ku barwaaqoobi doonaa wuxuu sameeyo, oo wuxuu baabi'in doonaa kuwa xoogga badan iyo dadka quduuska ah, oo siyaasadiisa ayuu khiyaanada gacantiisa kaga guulaysan doonaa. Markaasuu xagga qalbiga iska weynayn doonaa, oo kuwa badan oo nabadgelyaysan ayuu baabi'in doonaa. Wuxuu kaloo ishortaagi doonaa amiirka amiirada, laakiinse waa la jajabin doonaa isagoo aan gacan la saarin. Oo riyadii fiidadka iyo subaxyada ee lagu sheegay waa run, laakiinse adigu riyada xir, waayo waxaa iska leh maalmo badan oo imaan doona. Markaasaan anigoo Daaniyeel ahu suuxay, dhowr maalmoodna waan bukay, dabadeedna waan kacay oo shuqulkii boqorka qabtay. Oo riyadii waan la yaabay, laakiinse ciduna ma garan. Daaniyeel cutubka 9aad. Sannadii 1aad oo Daariyus kii ahaa ina Ahasweerus oo reer Maaday oo boqorka looga dhigay boqortooyadii reer Kaldayiin, sannadii 1aad oo boqornimadiisa ayaan anigoo Daaniyeel ahu kitaabadii ka gartay intay ahaayeen sannadihii ilaah kala hadlay nabi Yeremiyah oo ku saabsanaa wakhtiga la dhammaystirayo baabi'inta wax la baabi'inayo Yeruusaalem. Waxayna ahaayeen 70 sannadood oo waxaan wejigayga u jeediyey sayidkii ilaaha ah inaan ku doondoono tukasho iyo baryootan, anoo sooman oo joonyado guntan oo dambas ku fadhiya, oo Rabbiga ah ilaahayga ayaan baryayay, oo wax baan u qirtay oo aan idhi, Sayidow, waxaad tahay ilaaha weyn oo laga cabsado oo axdi xajiya oo u naxariista kuwa isaga jecel oo amaradiisa dhowra. Waanun dambaabnay oo wax baanu sii qalloocan u samaynay, oo shar baanu falnay oo waanu caasiyownay
oo xataa waanu ka bayrnay amaradaadii iyo xukumadaadii. Oo ma aanu dhagaysan nabiyadii addoommadaada ahaa oo magacaaga kula hadlay boqoradayada iyo amiiradayada iyo awoowayaashayo iyo dadka waddanka deggan oo dhan, sayidow, xaqnimada adigaa iska leh, laakiinse annagu waxaanu leenahay qasnaan iyo ceeb sida maanta annagoo ah dadka reer Yahuudah iyo kuwa ku dhaqma Yeruusaalem iyo reer Banu Israa'iil oo dhan iyo kuwa dhow iyo kuwa fog oo aad dalalka kale u kaxaysay xadgudubkii ay kugu xadgudbeen aawadiis. Sayidow, waxaanu leenahay qasnaan iyo ceeb annaga iyo boqoradayada iyo amiiradayada iyo awoowayaasheeyaba, maxaa yeelay waanu kugu dambaabnay. Sayidka ilaahayaga ahu wuxuu leeyahay naxariis iyo dembidhaaf, waayo waanu ku caasiyownay, mana aanu adeecin codkii Rabbiga ilaahayaga ah iyo inaanu ku soconno sharciyadiisa ayna hor dhigeen nebiyadii ahaa addoommadiisa. Haa, reer Banu Israa'iil oo dhammu sharcigaagii way ku xadgudbeen oo xataa way ka bayreen si aanay u adeecin codkaaga. Sidaas daraaddeed ayaa carada la noogu riday iyo weliba dhaarta ku qoran sharciga Muuse oo ahaa addoonkii Ilaah, waayo waanu kugu dambaabnay. Hadalladiisii uu kaga hadlay annaga iyo xakiinadayada na xukumi jiray wuxuu ku adkeeyey xumaan weyn oo uu nagu soo dejiyey, waayo samada hoosteeda oo dhan laguma samayn waxa Yeruusaalem lagu sameeyey oo kale. Sida ku qoran sharciga Muuse, xumaantan oo dhammu annagay nagu dhacday, welise Rabbiga Ilaahayaga ah raallinimo kama aanu baryin si aanu uga soo jeesanno dembiyadayada oo aanu runtaada uga fikirno. Haddaba sidaas daraaddeed baa Rabbigu xumaanta u fiiriyey oo uu noogu soo dejiyey, waayo Ilaaha Rabbigayaga ahu wax alla wuxuu sameeyo oo dhan waa ku xaq, oo aanana ma aanu adeecin codkiisii. Haddaba Ilaahayaga ahow oo dadkiisa gacanta xoogga leh Masar kaga soo bixiyeyow oo maanta ammaan iisu soo jiidayow, waanun dambaabnay oo wax shar ah baanu falnay. Sayidow, waan ku baryayaaye xaqnimadaada oo dhan aawadeed, dhirifkaaga iyo caradaaduba ha ka leexdeen magaaladaada Yeruusaalem oo ah buurtaada quduuska ah, waayo dembiyadayada iyo xumaantii awoowayaashayo aawadood ayaa Yeruusaalem iyo dadkaagiba kuwo ceebaysan ugu noqdeen inta nagu wareegsan oo dhan. Haddaba Ilaahayow, bal maqal tukashadayda iyo baryadayda anoo ah addoonkaaga, oo aawada sayidow uga dhig in wajigaagu ka hor iftiimo meeshaada quduuska oo qarribantay. Ilaahayow, dhagahaaga soo jeedi oo imaqal, oo indhahaaga kala qaad oo bal arag baaba ayaga iyo magaaladii magacaaga loogu yeerayba, waayo annagu kugu baryi mayno xaqnimo aanu leenahay, laakiinse naxariistaada ayaanu kugu baryaynaa. Sayidowna maqal, sayidowna cafi, sayidowna dhagayso oo yeel harraagin, aawada baan kugu baryaynaa Ilaahayow, maxaa yeelay magaaladaada iyo dadkaagaba waxaa loogu yeeray magacaaga, oo intii aan hadlayay oo aan tukanayay oo aan dembigayga iyo dembigii dadkayga reer Banu Israa'iil qiranayay oo aan Rabbiga Ilaahayga ah u baryayay buurta quduuska ah oo Ilaahay, intii aan ducaysanayay ayaa ninkii Jibriil ahaa oo aan markii hore riyada ku arkay degdeg
igu soo duulay waqtigii qurbaankii fiidkii la bixiyey oo i taabtay. Markaasuu wax i baray oo ila hadlay oo wuxuu igu yidhi, Daniyeelow, haatan waxaan u soo baxay inaan kaa dhigo mid wax aad u yaqaan. Markaad baryootankaagii bilowday ayaa amarku soo baxay, oo waxaan u imid inaan kuu sheego, waayo aad baa laguu jecel yahay. Haddaba sidaas daraaddeed xaalka ka fiirso oo riyada garo. Toddobaatan toddobaad baa loo qabtay dadkaaga iyo magaaladaada quduuska ah in xadgudubka la joojiyo oo dembiyada la dhammeeyo oo xumaanta laga heshiiyo oo la keeno xaqnimo weligeed ah iyo in la shabadeeyo waxyaalo la istuso iyo waxyaalo la sii sheego iyo in la subko kan ugu quduusan. Haddaba ogow oo garo intan iyo markii amarku soo baxay in Yeruusaalem la soo celiyo oo la dhiso ilaa uu yimaado kan subkan oo ah Ameerika waxa ahaan doonaa toddobaad toddobaad iyo laba iyo lixdan toddobaad. Haddana waqtiyada cariiriga ah waa la dhisi doonaa oo waxaa loo yeeli doonaa jidad iyo derbi oo laba iyo lixdanka toddobaad dabadood ayaa kan subkan la goyn doonaa, waxbana ma haysan doono oo dadka Ameerika imaan doona ayaa baabi'in doona magaalada iyo meesha quduuska ah oo dhammaadkiisuna wuxuu ahaan doonaa mid daad leh oo xataa ilaa ugu dambaysta waxaa jiri doona dagaal. Baabana waa la goostay oo toddobaad ayuu kuwo badan axdi kula dhigan doonaa. Markaasuu toddobaadka bartankiisa joojin doonaa allabariga iyo qurbaankaba oo dushiisa waxaa ku imaan doona mid wax baabi'iyo ilaa dhammaadkii la goostay lagu dejiyo kan wax baabi'iyo. Daniyeel cutubka tobnaad. Sannadii saddexaad oo boqorkii Faaris oo Kuros ahaa ayaa wax loo muujiyey Daniyeel oo magaciisa la oran jiray Belteshasar, waxaasuna run buu ahaa oo weliba dagaal weyn buu ahaa xaalkii wuu gartay, garashuuna u lahaa wixii la tusay. Waayahaas anigan Daniyeel ahu saddex toddobaad oo dhan ayaan baroranayay cunto wanaagsan, ma aan cunin hilib iyo qamrina afkayga ma gelin, mana subkan marnaba ilaa ay saddexdii toddobaad dhammaadeen oo bishii koowaad maalinteedii afar iyo labaatanaad anoo taagan webiga weyn oo xaddiqaal ah agtiisa ayaan indhahayga kor u qaaday oo wax fiiriyey. Markaasaan arkay nin dhar wanaagsan qaba oo dahab saafi ah oo ufaas laga keenaya dhexda ugu xiran yahay, jirkiisuna wuxuu ekaa berulos, wejigiisuna wuxuu u ekaa hillaac, indhihiisuna waxay u ekaayeen laambado dab ah, gacmahiisa iyo cagahiisuna waxay midabka uga ekaayeen naxaas la safeeyey, codkiisuna wuxuu u ekaa dad faro badan buuqood oo anigan Daniyeel ah oo keliya ayaa wixii lay tusay arkay, waayo nimankii ila socday ma ay arkin wixii lay tusay, maxaa yeelay aad bay u gariireen wayna carareen si ay u dhuntaan. Oo sidaas keligay layga tegay oo waxaan arkay waxan weyn ee lay tusay oo xoogna iguma haarin, quruxdaydina waxay u rogmatay qurun markaasaan xoog iska waayey, oo codkiisina waan maqlay. Oo markaan maqlay codkiisii ayaan hurdo culus wejiga ula dhacay, wejigana dhulkaan saaray oo balleeg markaasaa gacanu i taabatay oo jilbaha iyo calacalaha igu joojisay oo wuxuu igu yidhi, Daniyeelow, ninka aad loo jecel yahow, bal garo ereyada aan kugula hadlayo oo istaag, waayo hadda adaa la ii soo kaadiray.
oo markuu hadalkaas igula hadlay ayaan istaagay anigoo gariiraya. Markaasuu igu yidhi, ha cabsan Daniyelow, waayo maalintii ugu horreysay oo aad qalbigaaga gelisay inaad wax garato oo aad isku hoosaysiiso ilaah hortiis ayaa ereyadaadii la maqlay, oo anigu waxaan u yimid ereyadaadii awadood. Laakiinse boqortooyada Faris amiirkeedii ayaa 21 maalmood iga hor joogsaday, laakiinse Mikaa'iil oo ah amiirada sare midkood ayaa ii yimid inuu i caawiyo, oo halkaasaan kula hadhay boqoradii reer Faris. Haddaba waxaan u yimid inaan ku ogeysiiyo waxa dadkaaga ku dhici doona ugu dambaysta, waayo wixii lagu tusay weli maalmo badan baa ka hadhay. Oo markuu igula hadlay ereyada sidan ah ayaan xagga dhulka u jeestay, waanan hadli kari waayey, oo bal eeg mid bini'aadmiga u ekaa ayaa bushimahayga taabtay. Markaasaan afka kala qaaday oo hadlay, oo waxaan ku yidhi, kii hortaagnaa sayidkaygiiyow, riyada sababteeda aawadeed ayaa calalxumadaydii igu soo noqotay xoogna waan iska waayey. Anoo addoonkaaga ahu, sidee baan kuula hadli karaa sayidkaygiiyow? Iminka aniga xoog iguma hadhin, neefuna iguma jirto. Markaasaa haddana waxaa i taabtay mid binu aadmiga u eg, wuuna ii xoogeeyey. Markaasuu igu yidhi, ninkii aad loo jeclaayow, ha cabsan, nabaddu ha ku ahaato, xoog yeelo oo xoog yeelo. Oo markuu ila hadlay ayaan xoogaystay, oo waxaan idhi, sayidkaygiiyow, hadal, waayo waad ii xoogaysay. Markaasuu igu yidhi, haddaba ma og tahay waxa aan kugu yimid wuxuu yahay? Oo hadda waxaan u noqonayaa inaan la deriro amiirka reer Faris, oo markaan tago waxaa imaan doona amiirkii dalka Gariigta. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa waxa lagu qoray qorniinka runta. Mana jiro mid aniga kuwaas iga celiyaa amiirkiina Mikaa'iil mooyaane. Daniyel cutubka 11-aad. Daariyus oo reer Maadey ahaa sannadiisii 1-aad ayaan u istaagay inaan caawiyo oo xoogaysiiyo isaga. Oo haatan runtan kuu sheegayaa, bal ogow, weliba 300 baa Faris ka kici doone, kan 4-aadna kulligood waa ka wada maal badnaan doona. Oo markuu maalkiisa aad ugu xoogaysto ayuu dhammaan boqortooyada Gariigta ku kicin doonaa, oo waxaa kici doonaa boqor xoog badan oo talo weyn ku talin doona, hadba siduu doonayana yeeli doona. Oo markuu kuco ayaa boqortooyadiisu jabi doontaa, waxaana loo kala qaybin doonaa 4 jaho oo samada. Laakiin farcankiisa iyo sida dowladnimadiisu ahayd toona looma qaybin doono, waayo boqortooyadiisa waa la rujin doonaa, oo waxaa yeelan doonaa kuwo kale oo aan kuwan ahayn. Oo boqorka koonfureed ayaa xoog yeelan doona, oo mid amiiradiisa ka mid ah ayaa ka sii xoog badnaan doona, wuxuuna yeelan doonaa dowladnimo, oo dowladnimadiisuna waxay noqon doontaa dowladnimo weyn. Sannado dabadeedna way isku darsami doonaan kulligood. Oo boqorka koonfureed gabadhiisa ayaa u imaan doonta boqorka waqooyi inay heshiis la dhigato, laakiinse gacanteedu xoog ma sii yeelan doonto, isaga iyo gacantiisuna siima taagnaan doonaan, laakiinse waa la sii deyn doonaa iyada iyo kuwii keenay iyo kii dhalay iyo kii waayahaas iyada xoogeyn jirayba. Laakiinse biqil ka baxay jiriddii ay ka soo farcantay
ayaa meeshiisa istaagi doona oo u imaan doona ciidanka oo wuxuu soo gelin doonaa boqorka waqooyi qalcaddiisa wuuna ka gees ahaan doonaa iyaga kolkaasuu ka adkaan doonaa oo weliba wuxuu xagga masar qaadan doonaa ilaahyadooda iyo sanamyadooda la shubay iyo weelashoodii wanaagsanaa ee laga sameeyey lacagta iyo dahabka oo intii dhowr sannadood ah ayuu ka hadhi doonaa boqorka waqooyi oo wuxuu imaan doonaa boqortooyada boqorka koonfureed laakiin waddankiisu ku noqon doonaa wiilashiisuna way dagaalami doonaan oo waxay urursan doonaan ciidan fara badan oo imaanaya oo dhulka qarqinaya oo dhex maraya markaasuu soo noqon doonaa oo la dagaalami doonaa ilaa qalcaddiisa oo boqorka koonfureed wuu cadhoon doonaa kolkaasuu soo bixi doonaa oo la dagaalami doonaa boqorka waqooyi oo wuxuu soo bixin doonaa dad fara badan dadka faraha badanna isaga gacanta loo gelin doonaa oo dadka faraha badanna waa la qaadi doonaa qalbigiisuna wuu kibri doonaa oo tobanyaal kun buu hoos u tuuri doonaa mase adkaan doono oo markaasaa waxaa soo noqon doonaa boqorkii waqooyi oo wuxuu soo bixin doonaa dad faro badan oo kuwii hore ka sii badan oo sannado dabadood wuxuu la imaan doonaa ciidan badan iyo maal badan oo wakhtigaasna dad badan baa ka gees noqon doona boqorka koonfureed oo weliba kuwa wax dulma oo dadkaaga ku dhex jira ayaa kici doona si ay riyadu u dhisanto laakiinse way dhici doonaan sidaasuu boqorkii waqooyi u imaan doonaa oo tuulmo buu tuuli doonaa oo magaalo deyr lehna wuu qaadan doonaa ciidanka koonfureedna isma hortaagi doonaan iyo dadkiisa uu doortay toona oo xoog ay isku hortaagaanna ma jiri doono laakiin kan isaga ku kaca ayaa hadba siduu doonayo yeeli doonaa oo ninna isma hortaagi doono oo wuxuu dhex istaagi doonaa dhulka quruxda leh gacantiisana waxaa ku jiri doonaa baabi'in inuu xoogga boqortooyadiisa oo dhan la yimaado aawadeed ayuu wejigiisa u jeedin doonaa waxaana la jiri doonaa kuwa quman markaasuu siduu doonayo yeeli doonaa oo waxaa la siin doonaa gabadha dumarka si uu u qaribo laakiin ma ay istaagi doonto tiisiina ma ay noqon doonto taas dabadeedna wuxuu u jeesan doonaa xagga gasiiradaha kuwa badanna wuu qaadan doonaa laakiinse mid amiir ah ayaa caydi u caayay joojin doona oo weliba caydiisii isagu ku celin doonaa markaasuu haddana u jeesan doonaa xagga qalcadaha waddankiisa laakiinse wuu turanturoon doonaa oo dhici doonaa lamana heli doono dabadeedna waxaa meeshiisii istaagi doona mid ka dhigi doona in cashuur qaade boqortooyada ammaanteeda dhex maro laakiin dhowr maalmood dabadood ayaa la jebin doonaa lagumase jebin doono caro ama dagaal oo waxaa meeshiisii qaadan doonaa mid la qursado oo aan la siinin murwadii boqortooyada laakiin wuxuu imaan doonaa wakhtiga nabadgelyada oo boqortooyadana sasabashuu ku qaadan doonaa oo iyaga hortiisa ayaa laga haaqi doonaa sida daadku wax u qarqiyo oo kale waana la jebin doonaa iyagii iyo weliba amiirkii axdigaba oo markii wacad lala dhigto dabadeed ayuu si khiyaano ah ku shaqaysan doonaa waayo dad yar buu la soo bixi doonaa wuuna xoog badnaan doonaa wakhtiga nabadgelyada ayuu imaan doonaa xataa meelaha gobolka ugu barwaaqo badan markaasuu wuxuu samayn doonaa wax aan awowayaashiis iyo abkowyadiis
mid koodna samayn oo wuxuu ku dhex firdin doonaa wax la boobay iyo dhac iyo maal oo intii waqti ayuu wax qalcadaha ka gees ah ku fikiri doonaa markaasuu xooggiisa iyo geesinimadiisa ku kicin doonaa boqorka koonfureed isagoo ciidan badan wata boqorka koonfureedna isaguu la dagaalami doonaa isagoo wata ciidan aad u xoog badan laakiinse isma u taagi doono maxaa yeelay wax ka gees ah bay ku fikiri doonaan oo kuwii quudkiisii cunay ayaa jabin doonaa isaga oo ciidankiisuna dalkuu qarqin doonaa oo kuwo badan baa dhici doonaa iyagoo la laayay oo labadaas boqorba qalbiyadoodu waxay ka shaqayn doonaan beelaayo oo miis keliya ayay been isugu sheegi doonaan laakiinse ma ay hagaagi doonto waayo weliba ugu dambaystu waxay noqon doontaa wakhtigii la xugmay markaasuu dhulkiisii ku noqon doonaa isagoo maal badan wata qalbigiisuna ka gees buu noqon doonaa axdiga quduuska ah siduu doonayo ayuu yeeli doonaa oo dhulkiisu ku noqon doonaa wakhtigii loo xugmay ayuu noqon doonaa oo koonfurtu imaan doonaa laakiinse wakhtiga ugu dambaysta ma noqon doono sidii kii hore waayo dooniyaha kitim ayaa soo weerari doona oo sidaas daraaddeed ayuu u quusan doonaa oo uu noqon doonaa oo wuxuu u cadhoon doonaa axdiga quduuska ah oo siduu doonayo ayuu yeeli doonaa oo xataa wuu noqon doonaa wuuna u fiirsan doonaa kuwa ka taga axdiga quduuska ah oo ciidan baa isaga la gees noqon doonaa oo waxay nijaaseyn doonaan meesha quduuska ah ee qalcadda leh oo waxay qaadan doonaan qurbaanka joogtada oo waxay qotomin doonaan wax baas oo wax baabiiya oo kuwa wax baas oo axdiga ka gees ah sameeya ayuu sasabasho ku qalloocin doonaa laakiinse dadka ilaahooda yaqaan way xoog badnaan doonaan oo waxyaalo waaweyn bay samayn doonaan oo kuwa xigmadda leh oo dadka ku dhex jira kuwo badan bay wax bari doonaan laakiinse maalmo badan bay ku dhici doonaan seef iyo olol iyo maxbuusnimo iyo dhac haddaba markay dhacaan baa lagu caawin doonaa caawimaad yar laakiinse qaar badan baa iyagoo sasabanaya ku darsami doonaa oo qaarkooda xigmada leh ayaa dhici doonaa si loo tijaabiyo oo loo daahiriyo oo loo caddeeyo ilaa wakhtiga ugu dambaysta maxaa yeelay waa weli wakhtigii la xugmay oo boqorku siduu doonuu yeeli doonaa wuuna isa saraysiin doonaa oo iska weynaysiin doonaa ilaah kasta oo waxyaalo yaab meeran ah ayuu kaga hadli doonaa ilaaha ilaahyada wuuna iska barwaaqoobi doonaa ilaa ay caradu buuxsanto waayo wixii la goostay ayaa la samayn doonaa umana fiirsan doono ilaahyadii awowayaashiis ama waxa dumarku jecel yihiin oo ilaahna uma fiirsan doono waayo wuu iska weynaysiin doonaa wax kasta laakiinse meeshiisu ku ciseyn doonaa ilaaha qalcadaha oo ilaah aanay awowayaashiis garanayn ayuu ku ciseyn doonaa dahab iyo lacag iyo dhagaxyo qaali ah iyo waxyaalo fiican oo ilaah qalaad caawimaaddiis ayuu wax ku samayn doonaa qalcadaha ugu xoogga badan oo mid kasta oo isaga aqoonsada wuxuu u kordhin doonaa ammaan wuxuuna ka dhigi doonaa inay xukumaan kuwo badan dhulkana abaal buu ugu kala qaybin doonaa wakhtiga ugu dambaysta ayaa boqorka koonfureed la dagaalami doonaa isaga oo boqorka waqooyina wuxuu ugu imaan doonaa sida dabeel cirwareen ah isagoo wata gaari fardood iyo fardooley iyo dooniyo badan wuxuuna soo dhex gelin doonaa waddammada wuuna qarqin doonaa oo dhex mari doonaa wuxuu kaloo dhex geli doonaa dhulka quruxda leh
oo wadamo badan oo kalena waa la afgambin doonaa, laakiin waxaa gacantiisa laga samata bixin doonaa Edom iyo Mo'ab iyo kuwa waaweyn oo reer Amoon, oo haddana gacantiisu wadamada ku fidin doonaa, oo dalka Masarna ma baxsan doono, laakiinse xoog buu u yeelan doonaa khasnadaha dahabka iyo lacagta iyo waxyaalaha qaaliga ah ee Masar oo dhan. Oo weliba dadka Liibiya iyo dadka Itoobiyana tallaabooyinkiisay dabageli doonaan, laakiinse warar bari iyo wuqooyi ka yimid ayaa ka welwelin doonaa isaga. Markaasuu isagoo aad u caraysan u soo bixi doonaa inuu kuwo badan baabi'iyo oo ileeyo, oo wuxuu teendhooyinkiisii boqornimo ka taagi doonaa meel u dhexaysa badda iyo buurta qurxoon oo quduuska ah. Laakiin mar buu dhammaadkiisu imaan doonaa oo ninna macaawin doono. Daniel cutubka 21-aad. Oo waqhtigaas waxaa kici doonaa Mika'iil oo ah amiirka weyn oo dadkaaga u kici doona, oo waxaa jiri doonaa wakhti lib badan oo aan isagoo kale weli la arag intii quruunu jirtay ilaa waagaas. Oo wakhtigaas dadkaaga waa la samata bixin doonaa mid kasta oo laga helo isagoo ku qoran kitaabka, oo qaar badan oo ku hurda ciidda dhulka ayaa soo toosi doona. Qaarkood waxay u soo toosi doonaan nolol weligeed ah, qaarkoodna waxay u soo toosi doonaan ceeb iyo quursasho weligeed ah, oo kuwa xigmadda lehu waxay u dhalaali doonaan sida nuurka samada, kuwii kuwa badan xaqnimada u soo jeediyaanna sida xidigaha weligood iyo weligood. Laakiinse adigu Daniyeelow, ereyada xir kitaabkana shabadee ilaa wakhtiga ugu dambeesta. Kuwa badan baa hore iyo dib u rooli doonaa, aqoontuna waa kordhi doontaa. Markaasaan anigoo Daniyeel ah wax fiiriyey oo bal eeg, waxaan arkay laba kale oo taagtaagan. Mid wuxuu taagnaa webiga qarkiisa soke, kan kalena wuxuu taagnaa webiga qarkiisa shishe, oo mid baa ku yidhi ninkii dharka wanaagsanaa qabay oo biyaha webiga dushooda joogay, ilaa goormu ahaan doonaa dhammaadka yaababkanu? Oo waxaan maqlay ninkii dharka wanaagsanaa qabay oo biyaha webiga dushooda joogay markuu gacantiisii midig iyo gacantiisii bidax samada u taagay, oo ku dhaartay kan weligiis nool inay noqon doonto wakhti iyo wakhtiyo iyo wakhti barkiis, oo markay dhammeeyaan jajabinta xoogga dadka quduuska ah ayaa waxyaalahan oo dhammu dhammaan doonaan. Oo anigu waan maqlay mase garanin, markaasaan idhi sayidkaygiyow, waxyaalahan dhammaadkoodu muxuu ahaan doonaa? Markaasuu wuxuu igu yidhi Daniyeelow, iska tag, waayo ereyadii waa la xiray oo la shabadeeyey ilaa wakhtiga ugu dambeesta. Qaar badan baa isdaahirin doona oo iscaddayn doona, waanaan la tijaabin doonaa, laakiinse kuwa sharka ahu sharnimay samayn doonaan, oo inta sharka ah midkoodna wax ma garan doono, laakiinse kuwa xigmadda leh ayaa wax garan doona. Oo wakhtiga qurbaanka joogtada ah la qaadi doono ilaa la taagi doono waxaa baas oo wax baabi'iya, waxaa jiri doona 1290 maalmood, waxaa barakaysan kaasuga ee gaara 1350 maalmood. Laakiinse iska tag ilaa wakhtiga ugu dambeystu ahaado, waayo waad nasan doontaa maalmaha dabaadigoodana qaybtaadaad isu taagi doontaa.